kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa Jubaland TV kuna soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Qadiija Maxamed Al-Maqsuumi wasiir soo dhow sharaf ay noo tahay inaad wareysiga naga aqbashid ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay dalkeena Soomaaliya waa mahadsan tahay sida ula socotay Soomaaliya isbeddelka cimilada waa waxa culayska ugu weyn maanta dalkeena ku hayo dhanka oo ibcaadka waxyaalaha ugu weyn maanta dalkeena ku hayo waa fatahaadka abaaraha waxa keenaya waxay tahay isbeddelka cimilada oo maanta intan sano oo la fahamsaneen waxa uu kaliftay fatahaadka dhibaatooyinka dalka ka socdo waxyaalaha ugu muhiimsan wuxuu ahaa oo la fahmi waayey waxay tahay sidaas awgeeda maanta isbeddelka cimilada culaysada maanta adduunka ka socda waxa waa isbeddelka cimilada gaar ahaan Soomaaliya uu affect garaysay dhibaatooyinka ugu weyn ee maanta haysato waa arrimaha isbeddelka cimilada marka dalkii wuxuu u baahan yahay waxay tahay waxyaalaha loo aasaasay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada waxyaalahaas ka mid ah sidii loogu hortag lahaa dhibaatooyinka maanta wajahan Soomaaliya sidee xal loogu heli karaa ayaad is leedahay dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada sida ula socotid Soomaaliya waa federaal maamul goboleed maanta kula joogo maamul goboleedka Jubaland degaan walbo waxay leedahay duruufo ka duwan duruufaha kale Soomaaliya waxay u baahan tahay waxay tahay maamul goboleedka iyo federaalka in la wada fadhiisto oo duruufaha deegaan walba la ogaado xaaladda ku sugan tahay sidii oo loo gaar lahaa xal saas awgeed maanta u joognaa Jubaland iyo maamul goboleedaha kale soo socda insha Allah aadi doona ilaa idinkiisa Soomaaliya waa dal barwaaqo ah oo eebo uu ku maleystay qeyraad kala duwan haddana dadkeenu waxay la daalaa dhacayaan abaaro soo noqnoqday iyo fatahaado maxaa sababay arrinkaas waxaa sabab waxay tahay dhirta la jaraayo sidaas awgeed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ugu dhawaaqay ku sameeyay arrimaha Soomaaliya cagaaran saas awgeed waxa ku socnaa hadalkii madaxweynaha uu ka dhawaajiyay arrimaha Soomaaliya cagaaran maanta sababaha ugu weyn Soomaaliya waxay tahay dhirta la jaraayo dhirti waa in la soo celiya deegaankii sidii Soomaaliya ahaan jirtayna lagu soo celiyay si ka fiican ilaa idinkiisa waxa u keenay u sababay waa dhirta arrimaheed Soomaaliya sidaan wada ognahay muddadii uu dalku burburka ku jiray dhirti waa la xaalufiyay arintaas maxaa xal ah oo laga sameyn karaa dhirti waa deegaan walba iyo maamul goboleed walba waa inay mas'uuliyad gaar ahaan iska saarto arrimaha dhirta la jaraayo wada shaqeynta oo buuxda waa in laga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa arrinta waa wada tashi socono wasaaradda sidaa ogtahay waxay jirtaa muddo 4 bilood waxyaalaha oo wada tashi iyo maamul goboleedka iyo federaalka oo maanta ugu baahanahay go'aamo in laga qaato qaabkii loogu gudbi lahaa xaaladda maanta ku jirno waxaad ka dhawaajisay qorshaha Soomaaliya cagaaran oo uu daahfuray madaxweynaha jamhuuriyadda qorshahaas oo ilaa 10 milyan oo geed lagu beerayo dalka 10kaas milyan ee geed xagee lagu beerayaa goormaas la bilaabaya sida ula socotay madaxweynaha 10 milyan waxay noqon doontaa insha Allah Janaayo waxay ka bilaawdo laakiin hadda wuxuu ku dhawaaqay waxay tahay 200 kun oo geed in lagu beero dalka caasimadda Muqdisho tii hadda ku wada jirna bishan dhamaadka intee dhamaaneen ilaa idinkiisina la keeno geedaha oo lagu bilaabo caasimadda 10 milyan waxay bilaaban doontaa insha Allah Janaayo waxay ka bilaawdo maamul goboleed walba ay ka bilaaban doontaa ilaa idinkiisa qaasatan anaka gaar ahaan ka wasaarad ahaan waxa aad u ilsaarayna waxay tahay deegaanada oo ka taxadiro oo u baahan baahida ka jirto ina aad qabashadeed arrimahaas aad waxa ugu qabano ilaa idinkiisa waa mahadsan tahay wasiir Soomaaliya waa markii ugu horreysay ee ay yeelato wasaarad u xilsaaran arrimaha isbeddelka cimilada arrintaas maxay uga dhigan tahay sida hadda kuu sheegay waxay tahay baahida jirtay baahida weyn loo qabay wasaaradda awal waxay ahayd directory oo laga shaqeyn jiray laakiin meel fog ay gaari karin marka baahi badanaa u jirtay arrimaha deegaanka isbeddelka cimilada oo maanta baahida loo qabo adduunka dhan waa wax oo maanta lagu mashquulsan yahay dhibaato badan ee adduunkana kasoo gaartay sidaas awgeed dowladda federaalka ay ku go'aansadeen inay wasaaraddaas sameeyaan asbaabta ugu weyn maanta Soomaaliya haysto waa deegaanka isbeddelka cimilada
وسير انتي اد حفيزك جوكتي وحد كاقب قشي شرر عالمي اه ولوغهد لي اريمها اسبدل كعملادا شرر كاس محا نتيجة او كصوبحي نتيجة دا شدا كوغو شاق صومالي وحا لدري وحا لقوغي هاي دادك او سامين تبادنا وكسو قهري لباتوينك اسبدل كعملادا ولوغي هادوين كردان وانا كان صومالي لبان لمان يكاور هايان حالة دا ها صومالي كسو قنطا ماتا او كانت اسبدل كعملادا een aadi aad u daneenayaan Soomaaliya in wax laga qabto laakiin de Soomaaliya baahida ka jirto maanta oo maamul goboleedka walba arab inaa u aado waxa keenay waxay tahay Soomaaliya baahideed dabta oo maanta halkii laga gaar lahay baana ku baahan ka wada tashano ka go'aan qaadano sidii horumarintaas oo adduunka u gaarsiin lahayn oo anaka ku iska bilaawno xaaladaha oo maanta ku suganahay Soomaaliya waxaa jirta lacag fara badan oo beesha caalamka ay ugu deeqeen wax ka qabashada dhibaatooyinka isbeddelka cimilada Soomaaliya waxa ka soo gaareen deeqahaas qof ka soo gaaray ilaa hadda ma jirto waa wax lagu dhawaaqay lost and damage laakiin wili wax oo hadda dhow ma ahan oo waqti wax qaadanaya process kale waxaad booqasho ku joogtaa Jubaland intii aad joogtay maxaad kala kulantay maxaan ka wada hadashay wasaaradda deegaanka Jubaland ما جبلان ما مقولاتك جبلان وزيرك ديغانك يدالحيسك سي خروحون او ديران نوسو دوين ما مقولاتك جبلان كارهان وزيرك ديغانك او قاد او مهد سيهن ما مقولاتك وحا كوض هذا النوحي التهاي حريرك سيد اللو عدكين لهاي جبلان يفدرالك قا قار اهان وزارة ديغانك اسبدالك عملاد سومالي ديغانك يدالحيسك جبلان سي guud ahaan ina wada shaqeyn oo la iska warhaayo oo la hormariyo xariirkii jiray maadaama ay jirto dawladdi wasaarad iyo mashruucyada iyo baahida ka jirto maanta soo booqan wasaaradda deegaanka Jubaland iyo la kulanay xaaladda maanta ee marayaan iyo wada shaqada ay ka soo qabteen deegaanka runtii ahaan waxa soo arkay meelo kala duwan deegaanka Jubaland ee hoolaha laga qabtane wasaaradda deegaanka waa hoola aad u qurxoon oo maanta dal oo si buuxda isku filneen ee aad oo ayaka isku xilsaaray inay wax ka qabtaan deegaanka waxa soo booqanay qaamqaam oo maanta si aad u qurxoon badnaay oo deegaankaas ka socday waxay ahayd inaad dhirta deegaankaas la jiraan muddo 30 sano ka badan ee wadeen waa wax lagu farxo waa wax tusaalo ummada Soomaaliyeed iyo adduunka dhan u ah oo dhiirigelin u tahay ummada Soomaaliyeed oo duruufaha xaaladda Soomaaliya soo martay ay ku isku xilsaareen inay ka shaqeeyeen ina dhirta la jarin amaanka iyo isku xirka deegaanka ina la sameeyo marka deegaankaas waxaan u tahay tusaalo anaka dhan u tahay adduunka dhan u tahay waxaan rajaynayaa ummada Soomaaliyeed inay ku daydaan خام خام سيدا أولاق من ديغان كود أغو تحديرين ماتا كو سوغين يهي جوبلان مامو القبلات جوبلان آد أغو مهات سين يهي إني كو دير جيليين أنا كان أهان وزارة أهان فدرال أهان وكو دير جيلينا خام خام ور مرتيك جارين ديغان كاس وانا أهان وحد سا أغو مقع داري وغان خاميتك ديغان كا أغو مقع داري علي فارح اسماعيل قدوميها خام خام مركا تاسنا ادا اوغو مهد علنا وحانا ليه هورو الصعدة امد صومالي يدن او ديغان والبانا صومالي يدكتاني وحان ليه هاي كدايشة كدايشة خام خام ومهيم انا لغو دايدو تاسنا انا ليه قدبو يحالة دماتا اكو جرنو وحاكينا وحيتا انا ارتيني كتحدرنو وهور مارنتاس ka shaqeyno oo wada shaqeyno dhammaan deegaanka iyo umada Soomaaliya loo shaqeeyo xaaladda ku jirna maanta in horo ugu baxno mid ugu muhiimsan kalena waxay tahay waxa soo aragnay dhibaatooyinka kale dhibaatooyada ka haysato arimaha deegaanka Jubaland taas ay tahay bacaadka bacaadkii xaalad aad u adag ayuu maraya maanta bacaadkii inuu guriyashii dumo aaso buu marayaa oo dadkii ka guuraan deegaanka waxaana keenaa waxay tahay dhirtii la'aanta meesha ku sameysneen
waxaan ka xataa ka soo meesha ku soo booqana waxay tahay arimaha meesha waxa ku yaal keed duxusha oo ka soo horjeeda meesha bacaadka taasna soo booqana oo keenay maanta kaliftay ummadda Soomaaliyeed culayska ku hayso arimaha duxusha marka wasiirka deegaanka Jubaland ama taas oo faahfaahin buuxda naga siinaya xaaladda ee duruufta ee dalka Jubaland ku sugan tahay deegaanka Jubaland iyo xaaladaha ay maraysa maanta marka taasna waxay u baahan tahay wada shaqeyn iyo inaa ka wada waa ka wada hadalnay wasiirka arimahaas ee line ministry-ga wada fadhiisanay sidii ugu bix loogu bix lahay xaaladda maanta Jubaland ku jirto marka insha Allah waxa rajeyna wada shaqeyn wacan inuu ka wada shaqeyno arimaha iyo horumarinta Jubaland sida loo horumarin lahaa iyo xaaladda ku jirto wasiirkana uu balan qaaday inuu wada horintaasna wada shaqeyn oo arinta Jubaland sida loo horumarin lahaa kana diyaar u nahay federaalka asagana u diyaar u ahay inaa ka wada shaqeyno horumarinta Jubaland ee gaar ahaan federaalka dhamaan anaka Soomaali ee wasaaradeena marka intaas soo aragnay madaxweyne ku xogeenkii baa la kulanay waad noogu soo dhaweeyay marka waxa leeyahay wasiirka iyo dawladda Jubaland maamulka goboleedka Jubaland ee hore ku sii wada hawsha wadiin aad u qorxoon yahay ilaahay idinkiisna waxa rajeyna sanadkan sanadka soo socda isbeddel muuqdo oo la taaban karo Jubaland inaa lagu arko ilaahay idinkiisa wasiir dhibaatooyinka Soomaaliya xilligan ka jira waxa kamid ah bacaadka oo sida hadda sheegtay Jubaland aad ku aragtay sidoo kale gobolka Mudug oo aad booqatay dhibaatadaas way ka jirtay dawladda Soomaaliyeed maxaa uga qorsheysan wax ka qabashada arrimaha bacaadka bacaadka dhibaato taagan waaye galmudug hobiyo waa soo aragnay dhibaatada ka haysta maatana kismaayana dhibaatada Jubaland waa ku aragnay baraw dhibkaas uu ka jiraa oo rabno inaan tagno ilaa idinkaas idinkiisa arintaasne wuxuu u baahan yahay inaa dhir la sameeyo oo si degdeg ah oo xaaladaas loogu qabto wax sababtu waxay tahay hadii laga qaban oo sii socota bacaadkii magaaladan inay soo gaarto dhirka waxa u saaranta afka hore taasna waxa u baahan tahay si degdeg ah xaaladaas loogu qabto insha Allah waa ku hol jirnaa iyo wasaaradda iyo maamul goboleedka insha Allah inaa wada tashi iyo qaabkii loo hormar lahay oo wax ugu muhiimsan waxa tahay deegaanka wuxuu u baahan yahay dadkii deegaanka gaar ahaan maamul goboleedka inay ilgaar ah ku fiiriyaan deegaanka iyo inaa aad si degdeg ah oo loogu abuuro dhirta taasna anaka diyaar ba u nahay boqolkii boqol inaan ku caawino oo hoosha sidii loogu deegaankii wax kale intaa ka badan oo culays dhibaato ka soo gaarin taasna insha Allah waxa ku jirnaa inaa hoosheed si degdeg inaa wax loogu qabto wasiir intii aad ku sugnayd Jubaland shalay waxaad booqatay dowladka Kismaayo goob ay ku keysan tahay dhul ay dowladdu horey u joojisay oo sanado badan halka taalay arintaas oo si qaldan loo fasiray baraha bulshada maxaa uga jawaabaysaa wasaaradda anigoo ah wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada iyo wasiirka deegaanka ee dalxiiska Jubaland meeshaas waxa waadnu waxay tahay wuxuu ka soo horjeedaa bacaadkii dad baa degan culayska ugu weyn oo maanta ka haysato waxay tahay keydkaas waa culays aad u keenayo ciidii bacaadka oo meesha oo dhibaatadaas inta sano muddo ay taalay sidaas awgeed baa u soo booqanay oo labo meel iska soo horjeed ay tahay maatan ay tahay dhuxusha keydkeed culays ku hayso ummadda Soomaaliyeed marka wasiirka ku maadsan yahay inuuna tuso xaaladda iyo ku sugan tahay Jubaland iyo deegaankii waxa u kalifaayo inay bacaadka oo sidaa u durqaay maalin walba inay tahay keydkaas oo laga xayiray maanta ay xayiran tahay Soomaaliya alla ogyahay iyo inta arinta dhuxusha marka taas waxay ahayd booqasho oo bacaadka ku soo booqanaynay iyo xaaladda maanta deegaanka ay ku hayso keydka dhuxusha ugu dambeyntii wasiir dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya fariintaad ugu dambeysay aad u dirisid ee ku aadan ilaalinta deegaanka maxay tahay waxa waaye dhirta inaa laga taxadiro inaa la jarin inaa guri walba sida ugu dhaqsiga badan waa anakana wasaarad ahaan ku caawin doono inaa dhir qof walba gurigiisa ku beerto sida deegaankeena iyo nolosheena iyo caafimaadka awlaadeena ugu taxadirno marka waxa leeyahay dhirta waa muhiim waa inaa la badbaadiyo dhirta Soomaaliya aad baa u maasantay wasiir aadaa mudan
gudahaana daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Khadiija Maxamed Al-Makhzuumi wareysigan gaarka ah waxa idin la socodsiinayay anigoo Ismaaciil Bashiir Warsama dhanka kaamirada waa sheeru inteen ku kulmi doono wareysi mid kan la mid ah sida iyo nabadgelyo